shirkan oo isugu yimaadeen Salaadiin Cuqaal odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Highland ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo waxayna cod dheer ku sheegeen in xabada la joojiyo isla markaasna wax kasta lagu dhameeyo wada hadal marka wada dhaadasho isku ixtiraama dalko idinka dhaxayo isku ixtiraama ha oranina saaka lacalla wixii ninka maxaad harti haysto dee ninka maxamuud harti meel kama jiro waa walaalkiis kan maxamuud harti wuxuu hayana dee maxamuud harti meel kama jiro haddanba waa kano inta xaggaa jirta ma inta kale budlaan baaliyo halkan wada joognaa maxaa ka ayay isu keenay waxaga ay isu keenay waad garanaysaan eelka hadir kuwaasna waa inaga qaybteen oo iyaga labada qayboodba meeshay joogaan oo idin ognahay degaan ahaan labada qayboodba u badan dadka kale waa dad iska magaalo marka anigu waxaan leeyahay idinka waxaan idin leeyahay boogadhayda oo waxa dhacayna dee waa dhaceen wax dambe ha ku darina ka heshiiya wixii kaloo caafimaad qabo saakana dee ka joojiya dhibta iyo dagaalka wixii dhintayna allahuna haysto waxa kaina si toosa uga boogadhayda waxa Kismaayo ka socday iyo dadka ku diriraya walaalaha waxaan u dirinaa baaq nabadeed in la joojiyo dagaalka oo waayo xabadi xal maaha waxaa xala wada hadal iyo talo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu dirinaa baaq labada darafa inay joojiyaan xabada oo aan la daadin dhiigga dadka walaalaha ah ama dhiig dad islaama guud ahaana adduunna waxaanu u dirinaa baaq nabadeed in la joojo meel kasta oo dagaal ka jiro meesha la yidhaahdo Kismaayo hawl baa ka dhacday dadkana iyada isugu yimaadeen hawsha meesha dad baa ku dhintay dad baa ku dhaawacmay waxaan leenahay wixii dhintay allah u naxariisto wixii dhaawacmayna allah u boogadhayo waxaan naga aadanay waxa weeye inaanu ka qaadano doorkayaga oo ah baaq ah walaalayaalow xabadda joojiya dagaalka joojiya adduun iyo aakhiraba kuma fiicna waxaas dagaalka hadda socda dad islaama oo maanta jooga inay islaayaan oo weliba u walaalo ah waxaan leenahay xabadda joojiya hadduu allihiin allayahay salaanka bacdi halkan anagu waxaan ku soo jeedinaynaa hooyooyin baanu nahay hooyooyina waxaa lagu ogaa nabad baa lagu ogaa waxaan ka soo jeedinaynaa labadaa beelood oo walaalaha ah oo isku haya Kismaayo inay joojiyaan xabadda dagaal wiil baa ku dhasha wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho baanu leenahay walaalayaal xabadda ha la dhigo hubka ha la dhigo intii hore oo dhibkii dhacay dhib dambe oo ka dambeeyay uu dhicin Sultan Maxamed Sultan Cabdulaahi ayaa nabad iyo wada hadal ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo iyo gobollada kale ee colaadu ka jirto horta jaahilnimada ina haysabay ka mid tahay in dadku xoogaa yar markii la ladnaado oo ladnaan yar la dareemo in laga qaado kibir iyo qooq dagaalkan hadda anigu kibir iyo qooq baan u arkaa hawshan hadda aan ka hadlayno in horta waxa weeye waa nasiib darro sidaa hore odayaashii iga horreeyey ay kaga hadleen baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa waxaan leenahay dad walaalaabaa tihiin dad xaq iskuule baa tihiin dad qarniyaal soo wada joogay oo iswada dhalay baa tihiin sidaanu xogta ku hayno aanu ognahay dad isdili kara maanta oo weliba intay isdilaan haddana isku faana oo miidiyaha soo dhiga oo qofkii isagoo qofkii dilaya oo xabadda ugu haya miidiyihii haddana ka duubaya facebookyada soo dhigaya waxaasi waxa weeye wax runtii laga naxo waxaanu idinka malaynaynana maaha xitaa 91 miidiyahan aan jirinba idinkuna ehel baa tihiin dagaalka joojiya hadalka odayaashii iga horreeyey baa runtii nucurkiisa dhammeeyey muhiimadduna waa baaqa nabadeed weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan soomaalida meel kastay joogtana ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynayaa inay nabadgeliyo ilaahay uu ku soo dabaalo maalin Axmed Maxamed warbaahinta dowladda Puntland Dhahar